maanta waxaanu ballansanayn xisbiyada madaxtooyada aanu ku kulanay madaxweynahana sheer gareynayay labada xisbi mucaaridi iyo xisbi xaakimka waxaanu ka wada hadlaynaa arrimihii doorashooyinka sidii ay doorashooyinku noogu dhilcayd iyo komishanada qodobada jira ay soo saareen guddi odayaala oo qodobadaasoo ahaa shan qodob qodobadii xisbiyada mucaaridkiina way qaateen annaguna waanu qaadanay ninba dhinac buu iska taagayaa guddiyo laba qodob oo ka mid a haddaan soo qaato qodobada ay soo saareen waxay ahaayeen qodobadaasu guddidii komishanka in la kala diro ee cusbayd iyadoo sharciga loo raacayo guddidii komishankee horena la soo celiyo iyadoo sharciga loo raacayo saasay ahayd guddida ha la kala diro xisbiyada annagu haddaanu nahay xisbiga kulmiye sidii ay odayaashu yidhaheen baanu u qaadannay in iyadoo sharciga loo raacayo la fuliyo mid walba sharciyadii ay madaxweynaha iyo labada guddoomiye way kulmeen sharci lagu kala diro oo yaalla oo la odhan karo sharciga iyo sharcigaasaa lagu kala dirayaana waanu weynay oo ma jiro waxaa ka dambeeya taas waxa weeyaan wixii sulxee laysula imanayo waxaanu annagu maanta nidhi waxaana maqlayay xisbiyada mucaaridka ah oo yidhi madaxweynuhu wuu diiday madaxweynuhu wuxuu yidhi saddexdiina xisbi wixii ay keentaan isa soo shira wada hadla xal doona xalkii aa keentaan waan idinla fulinayaa ee aan sharciga ka hor imanaynin imakana waxaanu diyaar u nahay haddaanu nahay xisbiga kulmiye inaanu xisbiyada mucaaridka la fadhiisanno si ay doorashadii noogu dhacdo oo aanu isla meel dhigno sida ay doorashadu u dhacayso komishankan hore sida laga yeelayo komishankii hore haddii lasoo celinayo sida ay wax inoogu hagaagayaan ay doorashooyinku inoogu dhacayaan wadatashi iyo ciddii kale aanu ka maarmi weynaba saddexdeeda xisbi iyo ciddii kale ee aqoonyahana ama culimaa ama ganacsata ahee soomaalilane doonaysa inay wax waliba si wanaagsan inoogu dhacaan inaanu intaanu isu nimaadno xal keenno xalkaasaan madaxweynuhuna naga diidi maayo kaasun baan ula tegi lahayn intaasaan hadalkayga ku odhanayaa imaka mar labaad waxaan ku celinayaa xisbiyada mucaaridkaa meel allaaliya meeshii ay doonaan baanu kula kulmaynaa ha ka soo qayb galaan hadday doorashada diyaar u yihiin hadday doonayaan inay wax inoo xalilmaan maalintay doonaan iyo waqtigay doonaan ayaanu haddaanu xisbiga kulmiyanahay diyaar u nahay inaanu kala qayb galno.